kulan waan daawadayaal halkan waa SYL qodobada wararkeena caawa waxa ugu waaweyn Soomaaliland oo ku dhawaaqday talaabo ay qaadayso kadib amarkii ka soo baxay dawladda Soomaaliya faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan al shabaab oo gowracay wiil 15 sano jir ah horeyna waxay u dileen waalidintiisa macluumaad ku saabsan dhacdadan argagaxle ayaad daawan doontaan iyo macallimiintii ugu badnayd oo u fariistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada qodobadaas oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan waa maalin axad ah taariikhda ay ku beegan tahay 25 August 2024 u diyaar garowa faahfaahinta wararkaasi marka la kulanti wanaagsan waxaan ku bilaabayaa warkeenna Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabada ay qaadayso kadib ta amarkii ka soo baxay dawladda xukuumadda Soomaaliland ayaa si adag uga jawaabtay tallaabadii ay shalay qaaday dawladda Soomaaliya taasi oo ay ku fartay shirkadaha iyo xawaaladaha ka shaqeeya Soomaaliland in ay adeegooda ku bixiyaan magaca Soomaaliya amarka dawladda oo si gaar ah ugu socday shirkadaha Dahabshiil Juba Express iyo adeega BC iyo waliba shirkadaha kale ee la midka ah ayaa waxay adeegooda ku bixiyaan magaca Soomaaliland iyaga oo muujinaya inay u aqoonsan yihiin dalka madaxbannaan Soomaaliya Soomaaliland ayaa dawladda Soomaaliya ayaa uga digtay shirkadahaasi inay ku sii shaqeeyaan sidan isla markaana waxay ku amartay in magaca Soomaaliland ay ka beddelaan qoraalkooda halka Soomaaliland ay dhankeeda hanjabaad soo saartay waxayna tilmaamtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto shirkadii u hoggaansanta warqadii ka soo baxday dawladda Soomaaliya lama oga xaalka sida uu ku biyo shuban doono ama halka uu ku dambeyn doono laakiin waxyaabo ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan markana al-shabaab ayaa gowracay wiil 15 sano jir ah kaasi oo horey waalidintiisa ay u dileen Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya inna lillah wa inna ilayhi raji'un wiilkan dhalinyarada ah waa 15 sano jir dhacdo aad u xanuun badan ayaa ku dhacday horana waxaa sidan oo kale loo dilay Allah u naxariisto hooyadiis iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah isla kooxda al-shabaab ayaana dilay waxaan rabaa inaan idin siiyo xog iyo faahfaahin arrintan ku saabsan oo ah dil aad looga argagaxay oo saameyn weyn ku yeeshay dadka yaqiinay Allah u naxariisto Cabdi Cumar Kufow waa 15 sano jir ka amba baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana ku wajahnaa degmada Dhoobley ee isla gobolka Jubbada Hoose waxa uu rabay inuu ka sii galo ilaa dalka Kenya Kenya ayuu xero qaxooti kaga noola qaraabo salaan iyo dadkiisa oo muddo ugu dambeysay ayuu u yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maalmo dabadeedna wuxuu dib ugu laabanayay dalkii uu ka yimid Kenya xero ku taala qaxooti oo uu wax ka baranayay laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa u galay inta u dhaxeysa magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose gaari u saarnaa ayay kala degeen kadibna waxay geysteen jamaame oo isla gobolka Jubbada Hoose ah dabadeedna kooxda Al-Shabaab waa ay gowraceen canuga 15 sano jirka ah horana madaafiicii magaalada Kismaayo ku garaaceen sanado ka hor markii magaalada laga saaray ayay waxay ku dileen madfac gurigiisa ku dhacay hooyadiis iyo sidoo kale caruur isaga wax u ahaa oo ay walaal ahaayeen oo qaarna ay dhinteen qaarna ay dhaawacay ka soo gaareen waa 15 sano jir musaafir ahaa lama yaqaano sababta ay u gowraceen laakiin waxay dadka deegaanka arrintan ku noqoteen naxdin iyo fajac aad u ballaaran welina reer Kismaayo iyo dadka yaqiinay iyo xataa reer Dhoobley ama dadkii ku noolaa xeryaha qaxootiga dalka Kenya arrintan walwal badan iyo naxdin ayuu ku abuurtay kooxda ugus ee aan naxariis lahayn ee dadka dhibaataysa ayaa waxa ay kordhisay dhibaateynta bulshada shacabka ah ee Soomaaliyeed ay u geysanayso waa 15 sano jir aan qaangaar ahayn lama oga sababta u direen laakiin hore ayay sidaan oo kale u diri jireen caruur saqiir ah iyo dad kale oo aan dambiye gelin in hooyadiisna ay dileen xubno ka mid ah qoyskiisa oo kalena oo walaal ahaayeen qaarna ay dileen qaarna ay dhaawaceen kadib madaafiicii ku garaaceen Kismaayo isagiina ugu dambeyn ay gowraceen waxay ku tahay murugo iyo walbahaar kale iyo nabar aan go'een oo ay reer Kismaayo gaar ahaan dadka xigtada iyo qaraabada la ah canuga saqiirka ah ee Cabdi Cumar Kufow lagu magacaabo ay la daala dhacayaan ama ay la xanuunsanayaan Dhoobley iyo Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka wada tirsan iyo magaalooyin kale mararka qaar inta u dhaxeysa magaalooyinkaas waxaa ku soo dhuumaaleysta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadibna waxay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ee musaafirka ah laakiin ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa geliyay dadaal badan sidii ammaanka magaalooyinkaas loo sugi lahaa inkastoo aysan ku guuleysanin horena waxaan ogeyn in kooxda lala dagaalo oo la isku furo magaalooyinka Kismaayo iyo Afmado oo muddo dheer kala xirnaa ilaa halkaas inuu socdaal ku tagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Axmed Madow aad ogeydeen
dagaal qaraar oo ciidamada birjeex ee maamulka Jubaland iyo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ay kooxdu ku qaadeen ayaa looga saaray intu dhaxeysa afmado iyo Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose Dhoobley iyo sidoo kale Kismaayana way soo galaan kooxdu iyadana halkaas dadka ay ku dhibaateeyaan weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubaland oo ku saabsan canuga saqiirka ah oo kooxdu ugu sii gooracday Allahuna xariisto u duceynina isaga iyo dhamaan dadka kale ee Soomaaliyeed oo ay dileen ugu dambeyn hadaan eegnaana macallimiintii ugu badnayd oo u fariisatay imtixaanka wasaaradda waxbarashada waxa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilowday imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada ku qaadanayso macallimiin cusub oo gaaraya ilaa 3000 oo macallimiin ah kuwaas oo ka hawlgali doona goobaha waxbarashada ee dawladda imtixaankan oo ah mid qaran ayaa waxa uu ka furmay Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka oo ku jiro SSC Qaatumo wasiirka waxbarashada oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay imtixaankan iyo sidoo kale macallimiinta ay dawladda qaadanayso ay badanayaan dugsiyada dawladda ay furayso inay badanayaan ardayda helaysa fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed guusheenu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno dawladda federaalka ah sida aynu u bixinno canshuuraha taas ayaa waxay sii fursad noo siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan khidmadda waxbarashada waxaan mar kale aan u hambalyeynayaa macallimiintu aan imtixaanka galayo waxaan u rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inay ku guuleystaan imtixaanka hadii Ilaahay yiraahdo aynu isugu imaano iyaga oo fasalada iyo ilmaheena iyo caruurteena waxbarayo hambalya ayaan leeyahay waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo aanay u sahlanayn runtii shaqada noocaana inay qabtaan oo muddo gaaban ay ku qabtaan oo laga qabto dhammaan gobollada dalka laga qabto waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa madaxda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo howlwadeennada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay diyaariyey goobihii imtixaanadu ay ka dhici lahaayeen amnigooda u diyaariyey sugay xaaladda ay ku sugan yihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa waad ku mahadsan tihiin daawashadiina intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda nabadgelyo